madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho taliyaasha ciidamada xoogga dalka booliiska nabad sugidda iyo sidoo kale ciidanka asluubta waxa uuna saraakiisha uu faray in ay adkeeyaan ammaanka guud ee dalka iyo kan gaar ahaan ee magaalada muqdisho madaxweynaha ayaa saraakiisha ama taliyaasha ciidamada booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda Soomaaliya waxa uu ka dhageystay warbixinna la xiriira baaritaanada hordhaca ee lagu sameeyey weeraradii argagixisay ee toddobaadkii tagay ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne sida lagu sheegay warka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya madaxweyne Farmaajo waxa uu taliyaasha u soo bandhigay ahmiyadda gaarka ah ee amniga dalka ay u leedahay in la kordhiyo howlgallada iyo fuujignaanta maadaama dalku uu ku jiro xaalad doorasho sidoo kalena ay soo wajahan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan oo sannadihii lasoo dhaafay hay-adaha ammaanka oo madaxweynuhu ku ammaanay in ay ka hortageen weeraradii iyo isku dayadii kala duwanaa ee dhagarta waxa ugu yeeray kooxaha argagixisada ee daadinaya dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed sida lagu sheegay warkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya kulanka intuu socday madaxweyne Farmaajo ayaa yiri waxaan ku jirnaa dagaal ka dhan ah cadow arxan laawayaal oo khatar ku ah amnigeenna iyo jiritaankeenna argagixisada Al-Shabaab ee aan la dirirayno waxa ay ka shaqeynayaan gumaadka iyo xasuuqa muwaadiniinta ama shacabka Soomaaliyeed ayuu yiri madaxweyne Farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ee filla Soomaaliya waxa uu kulan kala qaatay taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee militariga booliska asluubta iyo nabad sugidda oo ay wehelinayeen gudoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar maxamuud maxamed filish iyo ku-xigeenkiisa arrimaha amniga iyo siyaasadda oo uu kala hadlay adkeynta amniga guud ee dalka iyo kan gaarka ah ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ka dhageystay taliyaha booliska iyo nabad sugidda Soomaaliyeed warbixin ku saabsan baaritaanada hordhaca ah ee ciidamadu ay ka sameeyeen weerarada argagixisanimo ee ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne isaga oo faray laamaha ammaanka kala duwan inay ka xoojiyaan feejignaantooda maadaama dalku uu ku jiro xilli doorasho ayna lagu soo wajahan tahay bishii barakeysneed ee Ramadaan oo sannadihii lasoo dhaafay ay ku guuleysatay dowladdu ka hortagga iyo yareynta dhagarta argagixisadu ay soo maleegi jireen bishan sidoo kale madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu kala hadlay taliyaasha ciidamada qalabka sida muhiimadda ay leedahay in askarta iyo ciidamada kala duwan ee dowladdu ay u dhibriyaan shacabka xilliyada lagu guda jiro sugidda ammaanka guud ee dalka taas oo u baahan wada shaqayn iyo sidoo kale isku xirnaan bulshada iyo ciidamada madaxtooyada Soomaaliya waxa ay sheegtay in kulankan uu ahaa mid si gaar ah diiradda loogu saarayay amniga iyo sidoo kale wada shaqeynta ciidamada fuujignaanta iyo xoojinta nabadgelyada maadaama ay soo food leedahay bisha barakeysan Ramadaan sidoo kalena dalku uu isku diyaarinayo hirgelinta doorashada gudoonnada kala duwan ee labada gole ee baarlamaanka dalka iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda ee soo afjari doonta geedi socodkii doorasho ee waqtiga badan qaatay kulanku intii uu socdana madaxweynuhu waxa uu faray taliyaasha ciidamada qalabka sida in ay u dhimriyaan shacabka Soomaaliyeed xilliyada ay ku jiraan howlgallada ay ku sugayaan amniga sidoo kalena waxa uu soo jeediyey in la xoojiyo wada shaqeynta hay-adaha amniga iyo bulshada Soomaaliyeed si loogu guuleysto xasiloonida nabadgelyada iyo xaqiijinta ammaanka guud ee dalka Cali Dacda Siibe Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland